Gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta ka khudbadeenaya munaasabad ka dhacday magaalada Warjaale ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhuusamareeb ee ku soo dhamaaday natiijo la'aanta taas oo u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalkaasi. Walaalayaal, waxaan shalay ka arkayseen maanta la arkayay oo dhuusamareeb uu kala kacayo waxa la leeyahay, waxa lagu heshiin waaye xildhibaanadii Soomaaliland lagu heshiin waaye. Walaalo, caqligeenu u tagnay eega ilaah baa ku dhaariyay. Caqligeenu badi ku darsanay in Soomaalida la yiraahdo waa caqliga innaga oo halka joogna 7-7 shaqo tagay ayay waa wax xildhibaanadii Soomaaliland innagu walaal wax kale ma jeedne. Qaranimada bay soo cishayna soo jabuuta qaranimada bay xigsan soo kaliga shaatiisi ma helin soo kaliga NFD ma helin lewada waxa walba way sagaajiya anagu taayo waa haysanahay colaadna uma qabno. Laakiin waa nafa dib u tagi mayso oo sheega min markaa laga. Maxamed Mirdiq Warsame, Aerial TV, Warjaale.